dabaawurtii kale shacabku way ka taagneyd markuu isagu galay. Markaa markuu isagu isku qaaday biyaha, dadka shacabkaana maxaa laga filayaa? Ninkaa badha saabkii saddex buu ku khamaaray. Marka koowaad naftiisii buu ku khamaaray, marka labaad hantidii qaranka ee wataa GT-da ahayd buu ku khamaaray, marka saddexaad mas-uuliyaddii isaga saareed buu ku khamaaray. Soomaalidu waxaa tiraa hal diidirigeeda ku xoqota ma weydo. Marka anu badha saabahay, darawalkayga ilaa kama maqnay ee gaarigan saaranahay, cidda mas-uulka ka leeyahay waa aniga. Runtii dee wax laga xishoodo, xataa wax laga qajili karo waa wax oo wax aan caqliga fuyub ku hadli karin. Anu qaladka maan lahayn darawalkayga lahaa. Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Marodi Jeex, ayaa badhasaabka gobolka Marodi Jeex ku eedeeyay shaqsi aan gudan karin xilka badhasaabnimo, waxaana uu ku dhaliilay kadib gaadhi uu watay inuu ku tuuray dooxa Huluuq. Gudoomiye weli ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu xilka badhasaabnimo u soo magacaabo shaqsi aqoon u leh xilkaasi. Caalam Islaam, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland, Marodi Jeex aan ilaahdo cid mubaarak. Abaar badan baynu kusoo jiray, waqti adag baynu soo maray. Ilaahay raxmad buu inoo keenay, raxmaddii nusqaanteedii bay wadataa. Daadad baa jira oo waad ogeydeenoo waa kii halkan bariishka ilmo yar ku dhintay. Dabkii baa isna jira oo biyihii baa magnesium noqonaya. Dooxyadii baa socda. Horta runtii saddex khamaar buu sameeyey ninkaa badha saabkii saddex buu ku khamaaray. Marka koowaad naftiisii buu ku khamaaray, marka labaad hantidii qaranka ee wataa GT-da ahayd buu ku khamaaray, marka saddexaad mas-uuliyaddii isaga saareed buu ku khamaaray. Marka anu waxaan isleeyahay qof saddex khamaar galay umadda inuu xil u sii hayaa waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay cidda uu matalo oo ah gobolka Marodi Jeex iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee isagu soo magacaabay, oo aan leeyahay madaxweyne mas-uul u cuntamo gobolka maadaama uu yahay caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliland ku taalo, dadka ugu badan ay ku nool yihiin, u baahan in dareenkooda si dhow loola socdo. Adiga wakiilkaaga madaxweyne ahaan ay tahay inuu si dhow kuugu soo warramo hadday tan daadadka tahay, hadday tan kale ee khataraha ee daadadkan socda iyo dabkan aynu ka baqanayna ay tahay. Xaarkaheenniyo runtii aan iyaguna wanaagsan inuu dee Ilaahay amarkiisa awooddiisa kasoo kogudda kuwii suu qabaq sababay ahaa oo maantana dee roob inagu helay. Waa xarig yar oo go'a oo dux socda laagahan argeysa inuu noo qabsada. Marka horta kulli waxaan soo jeedin lahaa mas-uulkaas waa mas-uul ku fashilmay shaqada u hayo, waana mas-uul gaba xilkiisii. Dabcan halkii ay ka ahayd inuu roolkiisa qaato oo wacyigelinta isagaa lahaa, wada saabkii gobolku ahaa, dee nin isagiiba ismiidaaminaya umadma badbaadin karo. Marka aanu shalay tagnay dooxa wada saabka qaaday ee Ilaahay ka badbaadiyey baanu tagnay. Annagoo markaaska yar kormeer baanu ku jirnay dooxyada iyo se u socdaan iyo dee iid oo la kulmay oo iidiina runtii fari jaan bay ahayd. Caruurtii yareereed baa magaalada laga saarayey. Walow ay dadaalayeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo intay taalkooda ay dadaalayeen. Haddana dee wax mas-uuloo markaa dhex socda oo khaasatan dee isaga shaqadiisii ahayd maana arag. Dooxa waan soo aragnay, dooxa Huluuqeed buu ahaa, Carabsi ka sokeeya. Dee baabuurtii kale shacabku way ka taagneyd markuu isagu galay. Marka haddii matalo kale, marku qof madaxdihii uu dadkii shacabkaa dhex marayo, gaadhigiisii dee calankii baa ku xiran, waa gaadhi balasaab, waa la garanaya, waa gaadhi mas-uul. Marka markuu isagu isku qaaday biyaha, dee dadka shacabkaana maxaa laga filayaa? Anaa badha saabkii baa maray isku wada qaada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey. Isagu laakiin Weli Cabdi Jaamac waxa uu sheegay badha saabku inaanu wax dembiya ku lahayn, laakiin uu darawalkiisa uu qalad kaa galay. Idigu taamiyeenad arkay? Horta waxa weeyaaneen Soomaalidu waxa tiraa hal diidirigeeda ku xoqota ma weydo. Marka anu badha saabahay, darawalkayga ilaa kama maqnay ee gaarigan saaranahay, cidda mas-uulka ka leeyahay waa aniga. Runtii dee wax laga xishoodo, xataa wax laga qajili karo waa wax
oo wax aan aqliga fuyub ku hadli karin in aanu qaladka ma lahayn darawalkayga lahaa de darawalka hadii intu gudoomiyaha gaariga ka kaxaysto gaarigu ka maqnaayo booro markaas soo socday haa waa sax isaga qalad kala laakiin haddii baro saabku ahaa ninkii daadka laga soo saaray moodo karo darawalka la moodo karo hata taa lafteeda nusqaan ahaa inuu ku hadlaanay hayna inuu ilaan baahid warriyo qaladkaana waan galiyay lahayn way badbaadi ayaan ayaa ka qurux badnayd laakiin waxaan aanu isleeyahay shakhsiyan iyo ka mas'uul xisbi ahaan iyo gobol marood jaxaan iyo wadan ahaan mas'uulkaasi saddexda khamaar buu galay ummadana ma mudna inuu xil soo hayo soomaalidu waxay tiraahdaa meelni ka tagay haddii lagu tabi waayo ma jirtid anaa wax weyaan nimankii hore ee barasaabad ahaa walowda ay aanu ilaahay subxaana wa tacaala farihiina simin oo ayna odhan karin isku shaqay ahaayeen haddana xilliyadan oo kale runtii doorkooda way qaadan jireen waana taa isaga fashilisay dee lama tabeen baan filayaa hadduu ninkaasi shaqadiisa si fiican u haysto oo uu garanayo walow runtii aanu aanan barasaabka gobolka maroodjeex aanan aqoon badan u lahayn haddana waxa igu filan soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa indha arkayaanuba ilka gooyaan hadday tahay hadalkaa ka soo baxay ahayd darawalkaygaa lahaa qaladka iyo hadday tahay mas-uuliyadda uu dayacay ee isaga saarnayd ayaa kulley aniga aqoontiisa igaga filan xamse xayid wararka laantaafka soomaaliga c b a t v hargeysa